siminaar hal maalin ku kooban iyo maalinnimadii geega haiti weliba longobaday ganacsada koonfur galbeed soomaaliya ee magaalada baydhabo. Siminaarkaas iyo weliba hogaamiyaha guddoomiyaha ururada bulshada madi magaasha oo laha gabi longolo usis wenza weliba siminaarkan la ku baraay sidii lanka hormari lahay ganacsada koonfur galbeed soomaaliya, islamar ahaantaana wada shaqayn xoogan dhamar lahayti iyo dowladda koonfur galbeed soomaaliya. Furitaanka tababarkan siminaarka halka maalin ku koobana iyo weliba ku hadalay guddoomiyaha ururada bulshada ee cabdiqaadir baraka kale furitaan kun seminaarka iyo weliba goobjoog haya iyo macalimiin khibrad xoogan leh ganacsiga iyo casharo salduun siyaayeen dhammaan ganacsadaha ku qayb galay seminaarkun ee magaalada baydhabo xarunta gobolka Bay. Seminaarkun oo laka baraday shuruucda iyo wada shaqaynta bulshada iyo dowladda koonfur galbeed soomaaliya. ugu dambeyntii gebagabadii seminaarkan halka maalan socday iyo weliba ha gebagabeeyey guda cabdiraxmaan adduunyo Ali Maxamuud Aadan Ali Koronto TV-ga caalamiga koonfur galbeed Soomaaliya.